بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته waxaan filayaa habeenadan ba in culamo waaweyn idinla joogtay waddanka dakatiradiisii ama aqoon-yahankiisii anagu de caamadan kusii samaynay nimankaa culamada ah intay idinka imanayaan mar hadday yimaadeen oo duruusta akrinayeen cilmi idinkama maqnaan u malayn darsigaygu caawa wuxuu iskaga saabsiisan yahay inaan bal tambiihiyo ama baraarujiyo ninka ganacsada ee muslimka ah maadaama magaaladiinu ay magaalo ganacsi tahay dadkuna camalka ugu badan ama shaqada ugu badana uu hayaa ay ganacsi tahay ee waxyaabaa looga baahan yahay wax ka mid ah ama taxadiyaadka ee hortaagan ugu horeyn waxaynu ognahay ilaahay subxaanaه wa tacaala ganacsiga inuu baneeyey waaxala allahu اlbayca waxarama الriba ilaahay subxaanaه wa tacaala binasi kitaabihi buu inoogu tilmaamayaa beycu ama waxgadista iyo wax soo gadashadu ganacsigu inuu xalaal yahay aayaad badan oo qur-aan wana laga dheegan karaa mas'aladaasi oo alle subxaanaه wa tacaala uu kaga waramayo bale layna yidhi cibaadadiina markaad dhammaysataan faاntashiruu fi اlardi wاbtaguu min fadli اllah wadkuruu اllaha kaiira lacalakum tuflixuun aayaadka qur-aan ee ku soo arooray ama axaadiista ku soo aroortay ganacsiga iyo waxtarkiisa iyo ajarkiisa iyo fawaa'idiisu waa iska tiro badan yihin waxaa kugu filan imaamu طabri raxmat ullaahi calayhi markuu tafsiirayo aayaadkan ugu dambeeya ee suuraة اlmuzammil ilahi wuxuu leey ina rabaka yaclamu anaka taquumu adnaa min ثuluثay اleyli wanisfa waثuluثahu waطaaئfaة min aladiina macaka wallahu yuqadiru اleyla wالnahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'an calima an sayakunu minkum marضى waakharuuna yadribuuna fi اlardi yabtaguuna min fadli اllah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili اllah muslimiinta waajibkaa salaadleydiyey waajibnimadeedii waxyaabaha ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inaan lagu fudaydiyey waxa ka mid ah waxaa idinka mida baa la yidhi dad xanuunsan waxaa kaloo idinka mida baa la yidhi dad ganacsato ah oo ilaahay fadligiisa raadcaynaya iyo waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili اllah si awgeed bu imaamu طabri imaam اlqurطbi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay ilaahay aayadda tan wuxuu ku simay darajaة اlmujaahidiin iyo almuktasibiin almaali اlxalaal kuwa shaqaysanaya si ay caruurtooda iyo naftooda iyo dadkooda u quudiyaan iyo kuwa mardaaga intaas baa meel qura lagu wada tilmaamay buu tilmaamaya axaadiista nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ka soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidka imaam termedi iyo ibnu maaja warinayo inkastoo sanadkiisa culamada qaar ay ka hadhadlaan sheekh ilalbani raxmat ullaahi calayhina axaadiistu isbaraanbariye ee ka mid yahay oo kutubuhu lqadiimana wuu tadciifinayaa kutubtiisa dambena wuu tasxiixinayaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa altaajir alamiin alsaduuq almuslim maca annabiyiina waasidiqiina washuhadaai yowma alqiyaama qofka taajirka ah ganacsadaha ammaanada le amiinka ah ammaanadu waa sifatu lambiyaa inii lakum naasixun amiin ay wada tilmaamayaan waa dadka ugu mudan ummadda muslimka ah sifaadka lagu tilmaamo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ganacsadaha amiinka ah ee ammaanada leh ee runsheega ah saduuqa ah ee muslimka ah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kaasi qiyaamaha wuxuu la soo baxayaa safka muqadamka ee horeeya dadka mu'miniinta hogaamiya oo waa nebiyada iyo sidiiqiinta riwaayadda qaarkoodna shuhadaa quray ku koobsanaysaa laakiin isku soo dar shahiidka iyo sidiiq iyo nebigu intuba waxa weeyaan waa hormuudka ummadda muslimka ah marka qiyaamaha waxa la raaciyey
inuu dadka hormuudkaa soo raaciyo macnaheedu waxa weeyaan hadduu ganacsigu miduu ilaahay kaga cabsaday yahay oo uu ku cibaadaysanayay uu yahay inuu ka mid yahay cibaadaadka meesha hore aakhiro lagu badbaado ee dadka hore ka mid ah ma badinayo markaa nusuusta ku soo aroortay ajarkeeda iyo ibaaxadeeda iyo wixii la halmaala laakiin waxaan rabaa inaan waxoogaa yar idinka tilmaamo casrigan aynu nool lahay iyo ganacsadaha dhibaatooyinka haysata casrigan aynu nool lahay waxay ku tilmaamaan waa casru technology casru maxay yidhahdaa information waa information society bay yidhahdaan waa bulshada warka ama macluumaadka badanaa la helay ee casrigan jira iyo xidhiidhkaa tirada badan leh furas wuuyey ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaysado oo waxaa la yidhahdaa casriga kan dee adigoo gurigaaga fadhiya ayaad macluumaadka ugu badan heli kartaa adoon gurigaaga dhanna uga bixin ayaad heli kartaa dunida alaabta taallo oo dhami waxay tahy qiimaha ay joogto meelaha ay taallo sida loo kala gato waxaad macluumaad u baahantao dhan adigoo gurigaaga fadhiyaad heli kartaa in soomaaliduna dee waxyaabahay ku ammaanantahay waxaa ka mid ah waxay dhahdaan waa open society waa bulsho furan bulshada furani waa bulsho warkeedu uu si fudud isu gaadho maalan east africa iyo dhulkaasi gaalo ama niman reer yuruba iyo hindi ayaa baacmushtarka ahaan jiray qof waliba inta uu haysto ama itemka uu yaqaano wuu la aamusay dabeetana keligii ayaa ka baacmushtarayn jiray soomaalaa timi soomaalida waa open society waa dad furan way isu sheegtay daba iyo daclo suuqa cid walba way ka saareen waxay kaga saareen quri maha activity kale waa informationka waa warka ay isasiinayeen warkaasi ay kala helayeen ay isasiinayeen ayaa ah wax weyn marka la joogo caalamka maanta la joogo marka maanta caalamkaynu joogno itisaalaadku way fudud yihiin ama internet gal ama telefoon dir ama kan dir ama waxaan sameeya inaad hesho macluumadaad u baahantahay oo dhan waad heli kartaa waxaa kaloo fudud qaabkaad lacagta u gudbin karto oo waagii hore dee awrkaasaa lacagta la saari jiray oo lasii safri jiray oo bila la sii socon jiray haddana waa swift waa mobilekaad sidato aad dhowr badhan taabato ayaa lacagtu dunida dabadeeda ku gaadhaysaa adna kugu soo gaadhaysaa idan itisaalaadkii oo dhami wuu fududaada taxwiilaadkii lacagta oo dhami wuu fududaada muwaasalaadkiina waa fududaadeen wixii wax la saari jiray dareen dayuurad markab wax walba waxbaa lasoo saaray iyana wuu fududyihi xaggaa marka laga eego tijaaradu casrigan way ka fududay cusuurtii hore oo waa furas laakiin dhan kale marka laga eego qofka muslimkaa cidhiidhi badan bay ku tahay waayo nidaamka caalamiga ee dhaqaale wuxuu ku salaysan yahay nidaam aan islaami ahayn waxaa hormuud ka ah dad gaaleed waxaanay bays uga dhigeen oo uu ku salaysan yahay nidaam ribowiya sida daraaddeed waa nidaam dulmi iyo khiyaamo iyo guud ahaan markaynu duuduubno xalaal iyo xaaraan aan loo kala eegeynin marka taajirka ganacsadaha muslimkii wuxuu u baahan yahay kow inuu kala garto acyaanta maxaa xalaala maxaase xaaraana shareecada markaynu eegno xaaraantu waa wax yar waxa kaloo dhami waa xalaal maalan waxa la cuno o dhan qur-aanku dhowr shay buu tilmaamay bes sunnaduna wax yaroo kooban bay ku dartay marka sidaa loo eego xaaraantu waa faraku-tiris waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 wax lo odhan karo xalaashuna waa waxa soo hadha laakiin markay tijaarada gacanta ku qabteen cid aan muslim ahayni waxay noqotay xaaraantii yareyd ee faraku-tiriska ahayd in wax walba la saaro sidaa ogeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo tusaalayaal baan idin sii kooban
maanta industry-ga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxida ah siday u badan yihiin Chinesku ilaah ba rumaysnayn, ama Hindus iyo baliya baas kala ah iyo Buddhist. idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeya oo ka sii fog ahlu kitaabka. warshadu markay shayga samaynayso laba shay baa asal oo ay ka fekertaa. shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kala go-aynine aada heli karto, wafradiisa inuu mutawafir yahay. dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, matalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badan oo ka mid ah ama dufan xaaraana ku jira, ama alcohol xaaraana ku jira, ama neef aan la qalin wixii baa ku jira, ama doofaar wixii baa ku jira. waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. waxaa laga yaabaa waxyaaba qaarkood haddan ka waramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaa ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. tusaalaan ku siin, cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro, qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. caruurtan yarare lasoo daadiya soo mataqaanayn abortionka, maydkan caruurtan la daadiyey. qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. baranbarada soo mataqaanayn proteins baa laga soo guraa. qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa, proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. qaarkood yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. walidaalika waa laga yaabaa inaad aragto waxa ugu yara aynu iibina waa nacnac. hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday 990kii, markaasaan furay. waxaa ihi war barorta aan akhriya waraaqda yara ku qoranayso jalaatiin baa ku jira. yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya wax waliba waa ku jira. taa maxaan uga dan leeyahy, taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentiska wuxuu ka samaysan yahay. waxaan uu iibinayaa qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. xaaraantu waa yartaynu dhe, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen. waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxa hortaagan taxaddi alxalaali walxaraam ugu horeyn. tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala. bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacaylku, oo xoolaa waynu jecelnay. wainahu lixubi اlkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. bini aadamku xoolaha aada buu jecelyahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. waa waxyaabaa laynagu beeray si laynoo itixaamo. nabigu calayh salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalis buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. hunguriga bini aadamka ciidunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. haddaba waxaynu u baahannahay inagoo noocaasi laynoo abuuray ayaa waxa laynagu yidhi kaasina waa xalaal, kaasina waa xaaraane, kaad qaadataa baana lagugu abaal marinaya. dhanka kalena nafta bini aadamkii markay ururisana waxaa laynagu itixaamay kale waxaa ka mid a uxdirat ilanfusu shux. waxaa laynagu xaadiriyey bakhaylnimo. wa kaana alinsaanu qatuura. nebigu wuxuu tilmaamaya yahra bnu aadam, bini aadamku waa gaboobaa
laba shay laakiin ma gaboobaane dhallinyaradu mu ka ahaadaa xoolo jacaylka iyo ilaalintooda iyo cimriga iyo amalkaa dheer iyo da-daas in la sii jiro bini aadamku kama gaboobo maxaa ku saaran marka dunida waxa yaallaa baynu idhi waa nooca ah technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in la qaabayn karo wax walba in la qaabayn karo wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan matalan cunadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa oo chemicalska marka la isku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya waxa dhadhanka u sameeya xaggu ka yimay isweydiin leh waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin oo waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin waxaa lagu daraa konton shay waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaqay waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad ugu haysataa laakiin waxa ku walaaqane ku guda jira way tiro badan yihiin sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimka ahi weliba dowladaheennan burburay aan cid waxbaadhaba lahayn waa laga yaabaa meelaha adduunka dowlado adagi ka jiraan inay dowladuhu laab leeyiin iyo wax baadhaan oo censorship oo maxaa la soo deynayaa se maxaa la soo deynaya in la isweydiiyo waxaan leenahay cala lmuslim bay maanta waxoo dhami saarantay qofkan taajirka ee muslimkaabaa waxaasoo dhami saarantay inaad xalaal iyo xaaraan kala dooratid yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuluu amwaalakum baynakum bilbaatil xoolahaas qaabkay kugu soo gelayaan inaad xalaalnimadooda ilaaliso waana kuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu badan ee qofka diintiisa fasahaadiya inay ka mid tahay maalka iyo mansabku nebigu yihi laba yeey ama laba waraabe oo adhi lagu sii daayey ugama fasaad badno qofka siday diintiisa u fasaadiyaan maxay xirsu lmari cala almaali waasharafi lidiini qofku xoolaha jacaylkoodiiyo si u ururinayo iyo sharaf iyo maamuus iyo magac iyo mansab iyo dowladnimo siduu u raadinayo aakhirana ilahi wuxuu leeyay qaar inta lasoo taagay inay ku halaan hali doonaan maa agnaa canii maaliya halaka canii sulطaaniya xoolihii waxba igama tarin iyo sulطaankii iyo maamulkii iyo wixii aan haystay oo dhan casriga dambana wuxuu nebigu ku tilmaamay inay ummadda zaman ku iman doonto laa yubaali lmar'u maa akhada minhu amin xalaalin am min alxaraam wakti aanay dadku uba aaba yeeli doonin waxaan soo gelaya ma xalaal baa mise waa xaaraan weliba soomaalidu laba dhibba way qabtaa markay dhanka maalka joogto dhaqan hore qadiima way qabaan oo waracu ku yaraa soomaalidu geelay qaadi jirtay soo maha geel nin muslima foofsaday oo halkaa uu dareersaday saaka ayaa inta la qaadaaba weliba ammaan loo haystay idan tii baadiyuhu dhaqankeedii hore kaasuu ah tii magaaladuna waxay noqotay in la isweydiiyo wuxuu lacag matay waxaan ku soo gelayaa lacagun maye inaan loo eegin ma xalaal bay kaa soo gelaysaa mise xaaraan bay kaa soo gelaysaa ta dadka ka dhaxaysa iyadu kumaba sii jirto dowladaha iyo meelahaasi lacalla dadka wax isku darsadaa in badan inay isboobaan lacalla waxay u badan tahay dadku masalada maalka waa masalo adag sida awgeed waxaynu leenahay laba shayba waad u baahantihiin kow marka hore waxaana iibinaysaan xalaal iyo xaaraan waxay yihiin inaad garataan marka labaadna
deena sharciga u egtaan dhankii kale ee wax iibinta iyo wax iibsiga iyo sharci buu jira ilaahay inoo soo dejiyey sharciga la inoo soo dejiyey waxna xalaal buu ku tilmaamaya waxna xaaraan buu ku tilmaamaya waxna waxaa lagu tilmaamay inay maxay yihiin mutashaabih ama shubahaad inuu ku jiro nabigu wuxuu u tilmaamay ninka waxyaabaha xataa madmadow kaga jiraan kaga tagaa inuu kaasi diintiisa dhowrsaday ka ku dhiirada waxaa madmadowgu ku jirana inuu ismiga ku dhacayo sida awgeed taxadiga labaad aan tilmaamaya ama challenge-ka ama caqabada labaad ee dadka Soomaaliyeed haysata ama muslimkaba intooda badan haysata waa jahliga diinta jaahilka laga yihi salaada inkastaba ha leekaatee waxbaynu ka baranaa ugu yaraan weysadu waxay ku burtay iyo waa naqnaqaan ah cumuuman salaadu waxay ku asaxday arkaanteeda waa naqaanaa laakiin haddaynu isweydiino yaa weli beecu fadhiistay oo bartay maca طulaabulcilmiga ku dar xataa kutubta la dhigo inta badan طulaabulcilmiga dee cilmigan dambe ee gabadh ahi inta baabka cibaadaadka marka la qaataaba la iskaga tagaa walidalik baan arkayay nin culamadii Soomaaliyeed hore ka mido minhaajka markuu bilaabayo kitaabulbayc buu ka bilaabi jiray wuxuu odhan jiray kolley waa ka tegaysaa kane kamaaliday ka bilaabaya buu odhan jiray sababta waxay tahay waxa yar dadka intuu fadhiistay isweydiiyey war muxuu beecu ku asaxaa shareecadu maxay ka qabtaa sidee wax loo iibiyaa ilaah iyo rasuulkiisu maxay inooga sheegeen waxiibka bale waxaad moodaa inaynu u dhadhownahay qoladii nebi Shucayb loo soo diray maxay yidhaahdeen ma waxaad rabtaa an nafcala fi amwaalina ma nashaa bay ku doodayeen maxaa dhaqaale iyo diin kala galay bay lahaayeen dhaqaale iyo diin maxaa kala galay tijaare iyo diin maxaa kala galay laakiin waxaan leeyahay masalada labaad ee madowgu ku jira markaa waxay tahay xadiidkii طalab اlcilmi fariida calى kuli muslim ee ibnu maaja warinayey sanadkiisa inkastoo culamada qaar ay ka hadashay imaamu axmed iyo bayhaqi iyo nawowi iyo qoladaasi daciifisay haddana albani iyo suyuud iyo rag kale waa tasxiixiyeen laakiin macnaha xadiidka culamadu isku waafaqsantay in cilmiga la dalbaa oo qofka wixii farad isaga ku ah haddaad guursanayso cilmiga guurka inaad barataa dee waajib uu kugu yahay gabadhu maxay kaaga furmaysaa iyo maxaad ku qabaysaa iyo maxay xaq kugu leedahay haddaad tijaaraynaysana waajib ay kugu tahay inaad barato maxaa tijaarada ka banaan maxaanse ka banaanayn haddaad salaad tukanaysana waajib ay kugu tahay salaada inaad barato idan qof walba diinta waxa kaga waajiba inta khusaysa sida awgeed waxaynu leenahay dadka tijaarada ka shaqeeya haddaad can jahlin ku gasho waxaad walaaqdo dee aakhira waa lagu qabsanaya adigoo awoodi karaya inaad barato haddaad intaad iska bilowdo un tidhaahdo war waa insha allah waa iska hagaagaysa de anaa lacagtu maan dhiibaya isna alaabtu maan ka qaadanayaaye maxaa kale layga baahan yahay hadduu arrinkaagu gaadho waa lagu dabaqaya si awgeed waxaynu leenahay taajirka muslimka ah korkiisa waxaa saaran axkaamta beyca iyo shiraaga ku soo aroortay iyo baabilbuyuuc wixii ku soo arooray inuu barto si uu uga baxsado ribe iyo maysar iyo wixii shareecadu mamnuucday oo dhan si uu uga baxsado si awgeed ba imaamu nawowi raxmat ullaahi caleyhi majmuuciisa wuxuu ku tilmaamaya beeca iyo nikaaxa iyo wixii la halmaala ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa nuquul imaam alxarameyn iyo ghazali iyo qoladaasoo leh waxaa mutacayina qofku marka uu rabo intuu waxaa qabto inuu barto shuruudooda iyo waxay ku asaxisiyo waxaasi markaasuu isagu wuxuu leeyahay war tacayunkaa horeba ka kaale waxa xaaraama inaad bilowdaba waxa xaaraana aliqdaam calayhi ilaa bacda macrifati sharti marka la garto uun baad bilaabi kartaa buu tilmaamaya
a'imadii muslimiintii horena cumar bin alkhadaab baa wuxuu odhan jiray war ninkaan axkaamtaasi garanayno laa yabci fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin suuqa iyaga iyo wax ku iibinin nin diinta gartay mooyaane nin diinta fahmay mooyaane taa macnaheedu waxa weeyaan dhanka kale haddaan idinka tuso wixii a isleediin qaanuuniyan waa lagu dhacayaa legal termska waa u egtaan intaa lawyer u tagtaan baa contracga u geysaan oo tidhaahdaan bal hadda contracga kan eeg sharcigaas u waafaqaya iyo waxaa wixii ku saabsan cashuurta dowladda iyo waxaasi waa soo barataan waxa laydinkaga yeelanayo si ama uga gorgortantaan ama uga baxsataan ama u bixisaan si dab kastaba ha noqotee waad isku daydaa inaad wax ka soo ogaa wax allaaliya waxaa idinku xidhan haddaad wax iibsanayso haddaad imika guri iibsanaysa ama meel iibsanaysa inta badan iskama qaadatay waxaad tidhaha nootayadayna gee nootayadu muxuu qabanayaa qaanuunkuu kuu eegaya wuxuu waafajinayaa shuruucda meesha taalla oo maxaad diiday inaad diinta u eegto marka inta kaleba waad u eegi garanaysaaye inta kaleba waad u eegi garanaysaa waanad raadinaysaa aqoonteeda maxaad diiday markaa inaad u eegto war ma ku bannaanta mise kuma bannaana waxay dhahaan tujaartii hore muslimiinta ahi waxay lahaan jireen niman fuqaha ah oo la taliyo ah qaarkoodna waxay lahaan jireenba fuqaha ay ku daraan safarkooda oo safarkaasi intuu maqan yahay wax soo gadanayo waxaasoo dhan ka eega beeca wixii xalaal u dhacaya waxa xaaraan u dhacaya tusaale kale aan idin siiyo markaad gabadh guursanaysaan waxaad tidhahdaan wadaad inoo doona gabadhaad guursataan miya jirta iyadaan wadaad joogin hadda wadaadku shaqaba kuma leh gabadha guurku wuxuu hasaxaa maxay dee weligeedii iyo ninkii bixinaya iyo markhaatiyadii iyo intaan laysla helo ayuu ku asaxaa wadaadku shaqo kuma leh haddaa maxaa loogu yeedhayaa waxaa loogu yeedhayay war bal inaga hubi waxaanaanu wadnaa inuu sharciga waafaqsanyay intaasuu wadaadku u fadhiyay meesha siiqadan ay u dhacayso ku guuriyey ma siiqo saxa ma tahay markhaatiyadani markhaati galeen ma yihiin ninkani weligii bal ha sheekh kitaabka u ego hubi intaanaanu wadnaa oo maxaad diiday markaad wax iibsanaysa inaad tidhahdo bal sheekh hadda kitaabka u ego intaanaanu wadnaa ila waa isku mid kitaabka nikaaxa iyo kitaabka beeca waxba uma dhexeeyaan waa isku mid kanba waxaad ogolaatay in sheekh loo tago la eego wuxuu saxmayay mise ma aha kanina waa la mid marka saa awgeed waxaan leeyahay marka hore waxaynu iibinayno acyaantaynu iibinayno maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana wadaadkuba laftiisu wax badan kama oga cidda wax ka og weydiiya oo baadi doona oo waxaana gadaysaan iska hubiya waxaanaad gadaysaan iska hubiya marka labaadna waxaan leenahay sida wax loo iibiyo wax loo gado wuxuu sharcigu ka qabo waa la baran karaa 2-3 maalmood baa kugu filan oo course fiican lagu siiyo oo aad basiga fahamtid usuusha aad garatid wixii masale markaa madmadow galana aad ula tagtid sheekhaaga la taliyaa ku ah ee markaa kuwa muftiga ah aad wixii masale madmadow galana weydiiso laakiin inta bayska ah asalka ah dee inaad cidna u daba fadhiisan aad ogaato oo aad garatid subax walba dukaankaad furaysaa iyo dukaanku wuxuu beeciisu ku asaxayo waxaanu ku asaxaynin qadiyadda labaad ama saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan tijaaradu iyo xoolo dhaqashadu inaanay cibaadada kale inaga mashquulin inaad noloshoo dhan ka dhigin lacag see loo helaa oo marka waagu bariyo intaad ka lahdo habeenkii marka la seexanayo inaad soo fadhiisato intaana shilin sidii loo heli lahaad ku maqan tahay waxa kaloo dhan aad gacan bidixayso markaa waxaad soo baxaysaa cabdu dirhami wa dinaarku uu nebigu sheegayay inaad dirhamka iyo dinaarka addoon aad u noqoto taajirka muslimka ahi ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa kama mashquuliso tijaaradu
سادرات بدا إلهي قرآن كوكو أمانيين وحيري رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار مساجد كوي عميرة وحلقة المامين الرقيين أنا كم مشغولين قناعسقة وحيبسقوا إلهي حسكيسة إيا صلاة أوغستيدة إيا الزكاة بحنتيدة أنا كم مشغولين منافقين تينا محا إلهي كتلمام شغلتنا أموالنا وأهلنا بيناي كوي منافق أيق وحيد هذين شغلتنا أموالنا وأهلنا حولي يعربتي بأنا مشغولي أمي وحبابا حالي لابولي وقتي حولا ما أدون بعض الطي حولا عادك عليه waxay ahayd inaad adigu wax ka haleesho saa daraaddeed ilaahay qur-aanka isagoo qolo dhaleecaynayo wuxuu ku tilmaamay waidaa ra-w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin maalinta jimcaha aadaanka dambe hadduu dhaco waa xaaraani wax la iibiyaa ma banaana aadaanka dambe jimco hadduu yeedho in wax la iibiyaa waa xaaraan haddii markaa ay kaaba mashquuliso salaadii iyo khudbadii iyo wixii oo dhan tijaaro kaa mashquuliso ka waran waa kuwa ilaahay uu ku tilmaamayo tijaariya lahu hada infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allahi khayru min allahwi wa min atijaara saa awgeed ayuha alaxiba waxay leenahay qofka taajirka ee muslimkaa ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa barashadeedu shilinku inuu ka mashquuliyo maaha iyana waan soo koobaya marka intaa waxaan ku darayaa taajirka muslimka ahi tijaaradu waa inay noqotaa waxaad ilaahay ugu dhowaanayso hadday dariiqii saxaa marto ilaahay bay kuu dhoweyneysaa waa goorma waa goorta aada ku dhaqanto albiri waاsidqi waاtaqwa waa goorta aada ilaahay kaga cabsato nabigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima labada wax kala gadanaya khiyaarulmajliskay leeyihin intaanay kala tegin yacni waxbaa hadda kala gadateen weli maydan kala dhaqaaqin waa kala noqon kartaa khiyaarkii weli wuu jiraa haddaba wuxuu nabigu yihi fain sadaqa wabayana hadday run sheegaan oo caddeeyaan run sheegu waa maxay casrigan dambe waxaa soo baxay miisaanka iyo mikyaalka iyo wax oo dhan baa la isku khiyaameeya oo qishku meel walba wuu galay waxaad arkaysaa daawo 10 miligram loogu talagalo maadadaasi inay ku jirto 2 miligram lagu soo shubay waa qish runka sheegi maysid wixii magacaan magaciisa ah inaad ku qortay intaad indiya kusoo walwalaqdabaad odhanaysa waa kii ugu dambeeyey ee maxay jabaan lagu sameeyo waa qish kale wuxuu yahay waxaan ahayn waa dadka ugu maalgelinayso aad kaga sheegto miisaankiisoo aada dhinto birahan meesha ku dhisan ee iminka sabada inoogu dhisan qiimay lahaayeen ironka ku jira maalan tujaarta intay tagaan bay dhaa ironka adeer ka yara khafiifiyo waxa kale ku badi qiimahan dhibaya hadhow suuqa isku erigan ka qeyb gelayahay markaasu wuxuu leeyahy birta tani waa tii 2 inch ahayd dee waa 2 inch oo beena ma aha 2 inch oo irana ma aha waa 2 inch oo aada soo walwalaaqday ironka ku jira waxaa laga yaabaa wixii berigii hore lagu dari jiray 50% inaad ka soo dhintay laakiin caamadu ma oga saasaad kaga iibinaysa waxaad leedahay waa tii millimeterkeedu waa tanna waa 5 kanna waa 10 kanna waa 20 maad kaga iibinaysa waa been kale miisaankaa la qaldaa gadbadaad kusoo qoraysaa 50 kiilo laakiin 49 baad odhanaysaa kushubkii ku gurayay dushana 50 baa kaga wada qoran 49 ood kusoo guraysa dee dadku intuu jawaanka qaado inta badan miisaankaa saari maayo odhan maayo war 50kii ma tahay ama 25kii ma tahay
laakiin si aad qiimaha u yaro dhinto suuqa isku eriga uga qeyb gasho ayaad waxaad leedahay kiilo adeer ka reeb 49 ku gur dabeetana 49 baad keenaysaa maradaad odhanaysaa cotton weeyaan cod baad kaga iibinaysaa waana polyester magacun baad xagga sare kaga soo qortaye maadada ka samaysantahay cudbiba maaha cotton maaha waa polyester baad kasoo saartay yacni qaabka wax loo khiyaamaya waa tiro badan yihiin dee tujaartuna way maqlaysaa aad bay u fahmaysaa waan filayaa waa suuqiinii walidalik nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haddaad run ka sheegtaan adeer aniga gadbadaydu waa 49 kiilo baa kaaga iibinaya bahasha tan talyaanigan kusoo sameeye waa runtay waa dhab miligramkaa ku qorani waa sax waxaa ku qoran bay ka samaysan tahay haddaad sidqigaa la timaado runtaa sheegtid oo caddaysid hadday ceeb kala leedahay wuxuu ku yidhi war bahashani waa jabaan iga iibi markaasaa tiri isma garan maayo de u raaci waa jabaan ha jabaan weeyaana qaado waxay idina tiri adeer maaha tani jabaankii waa taiwankii tani khalaas hadduu kaaga iibsanayo taiwaannimada ha ku iibsado nebigu wuxuu leeyahay haddaad run sheegtaan oo caddaysaan buurika lahuma fii baycihima waa loo barakeeyaa beycooda xooluhuna barakaday ku badhaadhaane badnida kuma bataan badnidu qiimo ma leh badnidu hadduu bato oo ribo noqdo yamxaqu llahu riba baa taalla waa barako beelaya wain katamaa buu nebigu yidhi hadday qariyaan wakadaba been sheegaan muxiqat barakatu beycihima beycoodu wuu barako beelaa idan waxaynu leenahay taajir muslima noqo oo waxaad iibinaysa ka run sheeg wuxuu yahay dadka u sheeg been ha ka sheegi ma diidanin waxyaaba yaroo unique u ah oo aada haysato meeshaad ka keentay qarso waxaan qarso taas adaa ku shaqo leh laakiin waxa shayga qiimaha u samaynaya un been ha ka sheegi waxa uu qiimaha u samey valuega samaynaya been ha ka sheegi intaa waxaa dheer inaad dee qof muslim oo dunidii kishki iyo wixii way bateen laakiin haddana qofka muslimka ahi waa inuu qof jajaban noqdaa oo jajabnidu maxay keensanaysaa kii daynka la yara raaga haddii aanu waxba haysanin muddo si hadduu mucsir yahay ka dhaaf nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin dadka markuu daynka bixiyo inankiisa shaqaalaa ku yidhaahda war haddaanay waxba haysan iska dhaaf innagana in ilaahay inaga dhaafaa baa la arkaya nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu la kulmay dabeetana isna ilaahay baa dembigiisii u dhaafay waa kii nebigu tilmaamayay ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibiyo samaaxa ku jirto beyciisa aan dadka ku dhibin hadduu wax iibsanayana haddaad wax iibinayso dadka ha ku qaali garaynin u naxariiso haddaad wax iibsanaysana dee dadka ha baksino nafta ha isugu keeni haddaad dayn cid ku leedahayna si fiican uga dalab haddii adiga lagugu leeyahayna si fiican isaga bixi waxaynu u baahannahay inaynu wax badan marka xalaal miiradkii dib ugu noqono taajirka maanta jooga siduu xalaal miirad u noqon lahaa waa ma fududa waase noqon karaa maanta dunida systemkeeda oo dhami ribu ku salaysan yihi ribana nebigu wuxuu ku tilmaamay ka cuna iyo ka cunsiiya iyo ka markhaatiga ah iyo ka qoraya waxeedoo dhami waa malcuun buu nebigu u sheegaya wax oo dhami systemka dhan ee lagu baac mushtareynaya dunida ee dhaqaalana iyadu ku salaysan yihi intaad ka fakan kartaa haddaad feejig tahay un baad minimise garayn kartaa calal aqal yarayn kartaa aada wax ka fakan kartaa ayuha alaxiba guud ahaan waxaynu leenahay
nebigu calayhi الsalaatu wasalaam intuu yimi suuqii ay wax ku kala iibsanayeen ayuu yihi yaa macshara tujaar war raggiina wax kala gadanayo buu nebigu yihi waa la soo eegay markaasi nebiga calayhi الsalaatu wasalaam markaasuu wuxuu yihi ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara tujaarta qiyaamaha waxaa la soo taagayaa badanoo ka midi iyagoo faajiriina faasiqiin dembiilayaal iyagoo ah ilaa man itaqa allaha wabara wasadaq buu nebigu yihi mid ilaahay ka baqay oo samafalay oo run sheegay mooyaane tujaarta inta badani fujaar bay aakhiro kusoo baxayaan buu nebigu leeyay waxaa laga yaabaa inaad is leedahay xoolo xalaalaad shaqaysanaysaa haddana ay xalaal noqon kari waayaan waa mid dhib badan waxau nebigu inoo tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam gaflada ay maalka iyo tijaaradu keento inaynu ka baxno wuxuu nebigu inoo sheegayaa meelaha suuqa laqwiga iyo dhaarta ku badan laqwiga iyo dhaarta ee waxaa ku qastaan buu nebigu yihi bal sadaqada badiya waxbixinta badiya si ay maxay laqwiga tirada badan le iyo dhaartan tirada badan le iyo waxaan idinka yarayso bale waxaad ka garan kartaa dee dhulka ilaahay ugu jecel yahay nebigu wuxuu ku tilmaamay waa masaajida dhulka ugu sharka badan lana abgadu lbilaadi ila llahina waa aswaaqda buu nebigu yihi meelaha wax lagu kala gato meelaha wax lagu kala gato sida awgeed meeshaasi maadaama dembigu ku badan yahay haddaad markaad gelayso xasuusato ilaahay oo aan gafladu kugu dhicin nebigu wuxuu leeya calayhi الsalaatu wasalaam qofka marka uu masaajidka marka uu suuqa gelaya yidhaahda laa ilaha ila اllah waxdahu laa shariika lah lahu اlmulku walahu اlxamdu yuxyi wayumiit wahuwa xayu laa yamuut biyadihi اlkhayru kuluh wahuwa calaa kuli shayin qadiir ninka intaa yidhaahda marka uu suuqa gelayo ilaahay kaa wuxuu u qoraa buu nebigu yihi alfa xasana waxaana laga masaxaa alfa sayi-a gurina jannada looga dhisaa waxay culimmadu ku sababeeyaan waxay idhahdaan meeshan baa ah mawطin اlgafla waa meeluu qofku markuu soo gelayo maxaad macaashtaayo maxaad dilaashaayo maxaa uu ka fekeray inta badane aanu ka fekerin wardiga iyo aakhira iyo alla aanu ka fekerin saas daraaddeed ba waxaa la yidhaha haddaad wardiga akhrisato markaad suuqa gelayso waxaad leedahay alf waa kun luqada carabeede hore wax milyan la yidhahda ma jiro kun baa u badnaan jiray tirada carabta marka lasoo tiriyo kun ay gaadho wixii ka dambeeya kunka un baa la isku celcelin jiray kun in la yidhaahdo iyo kun alf in la yidhaahdo saddex alif haddii la sheego waa 1 billion laba alif haddii la sheego waa 1 million waa sanaynu hadda u tirino ee tirada dambe dunida nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya waa alf waa 1 milyan oo xasanaad helaysa 1 milyan oo sayi-ana waa lagaa masaxaya gurina jannada lagaaga dhisaya laakiin ma haleelaa su-aashu waa taa ma haleelaa markaynu suuqa gelayno inaynu intaan idhaahno waxaynu u baahanay marka si awgeed baa salmaan alfarisi xadiidka mawquufka ku ah imaamu muslim warinaya wuxuu tilmaamaya war suuqa markaad gelayso haddaad awoodo ka ugu horeeye gala ha noqonin ka ugu dambeeye ka soo baxana ha noqonin fa inaha macrakatu shayطaan wa biha yansibu raayatah meeshu waa goob dagaalka shayطaan iyo halkuu calanka ka taagtay weeyaan waxay culimmadu yidhaahdaan intaad u horgasho haddana ha u dambaynin calalqal haddaad kuwa hore xataa ka mid noqoto dee kuwa kasoo horbaxa noqo marka intaad u horeyso ha una dambaynin waxaan filayaa waktigii salaada male waa gaadhay waxaan kusoo koobayaa taajirku inta aanad bini aadamka la tijaaraysan ilaahay la tijaarayso ilaahay la ganacso oo sidii aada tijaarada ugu janno geli lahayd ee aanay lacagoo qura u noqoteen ay u noqon lahayd jannadana wixii ku gelin lahaa tijaabi oo dadkii muslimiintii hore tujaarta ah
dee dunidan oo muslima maanta niman tujaar oo muslimiin unbaa tegay oo diinta u sheegay. markaa warkaan gabagabaynaya anigu waxaan u imi inaan idin tambiihiyo, xataa su-aalaha kama jawaabo, idinkana jawaabi maayo, de macallin baan ahay, macallinku ma fahamteen buu yidhaahdaa, wixii la fahmi waayo ayuu maan dib ugu noqonaya. waxa allaaliya wixii su-aala doctor khadar iyo dukaantirada kale ee idin joogta ayaa weydiinaysaa. anigu waxaan u socday waxa weeyaan inaan idhaahdo war waxbaa idinka maqane raadiya. meelihii laga raadinaya waa joogaan, ma maqna, laakiin warkayga o dhami wuxuu ku kooban yahay war tijaaradu iyay naartayna geyne, xoole iyo jannaynu isku heli karaynaa, ayaan labadaas ku raadino. xoolihiina waa helaynaa, jannana waa helaynaa haddaynu marro maxay waddadii ilaah iyo rasuulkiisu inay yidhaahdeen mara. marka aniga warkayga aan maanta idin leeyma haddaad tiin reer wajaale oo tijaaro ka shaqaynaya waxa weeyaan war lacagtu iyay naartayna geyne, jannada hayna geyso. wasala allahuma calaa muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.